mahad farax abdullahi gudoomiyaha ururka ilaalinta xayawaanka duurjoogta ee somaliland ee saabo oo telefishanka saab kula hadlayay hoteelka barwaaqo sooran ee magaalada burco ayaa ka warbixiyay waxyaabihii u qabsoomay ururka saabo sanadkii tagay 2020-ka ee ku saabsanaa wacyigelinta ilaalinta xayawaanka duurjoogta. waxa weeye haddaan idin soo bandhigo waxyaabihii noo qabsoomay urur ahaan sanadkii tagay ee 2020-ka kowka ugu horeeya in shimbirahan uu sanaayay oo la sunayay ayaanu ku daaweynay deegaanka ceeg ee gobolka Togdheer iyo weliba deegaamada kale ku xiran sida Boodle iyo Cali Saahid. waxa weeye xayawaanka waanu gurbanay, waanu badbaadinay. lambartu wax ka mid ah 7/7/2020-ka deegaanka Wagar ee gobolka Saaxil waxaa lagu dilay mid ka mid ah xayawaankeena caanka ee dalka sadabar go'aya, kaasi oo ahaa shabeel. waanu gurbanay anagoo wafti culusa oo barbar ka nimi. waxa kale oo aan bulshada deegaanka u soo bandhignay laba mid oo ka mid ahaa xayawaanka kaa la dilay wax ku noolaa iyo shabeel kale. markaa dadka deegaanka waxaan u soo bandhignay maadaama xayawaanka ay dileen shabeelka, xabadda kale hadhay inaanay dilin ayaan u soo bandhignay. waxa kale oo aan u soo bandhignay faa'iidada ay xayawaanka duurjoogta deegaanka u leeyihiin. dadka deegaankuna arrintaa wayna la qaateen. qodobka saddexaad aan soo bandhigay waxa weeyaan 15/10/2020-ka waxa weeyaan dayaarado ugaarsata oo dad ajnabi leeyihiin ayaa ugaarsi ka sameeyay deegaanka Gumburlibaax iyo deegaanka kale Qoryaale oo ka tirsan bariga gobolka Togdheer. taana deegaanka Kormeer ayaanu ku tagnay, dadka deegaankana waanu la kulanay. arrintaana deegaanka waanu ka soo wacyigelinay, waxaanu soo bandhignay dadka deegaanku inay diyaaradaha soo ridaan hadday mar dambe soo noqdaan. taana dadka deegaanku wayna la qaateen. qodobka afraad waxa weeyaan magaalada Burco gudaheeda waxaanu ka saaray xayawaan badan oo ku cadibnaa, kuwaas oo isugu jiray dabangaalayaal iyo diiman. suuqa bartankiisa ku noolaa ayaanu magaalada Burco dabada uga saaray, arrintaasna waanu ku guulaysanay. qodobka shanaad ee noo fulay waxaa ka mid a deegaanka galbeedka Burco sida Waran iyo Wisil iyo Kaldhac iyo Haqiyamalaas iyo weliba deegaamada Koonfurta Saaxil sida Sheekh Girni iyo Gooda Yar iyo Cilaan. deegaamadana waxaanu ka fulinay howlgal ballaaran oo lagu badbaadinayo dhirta qoyan iyo xayawaanka deegaanka ku nool. arrintaasna si fiican ayay noogu fulshay, dadka deegaankuna waynala qaateen. waxyaabaha kale noo qabsoomay waxaa ka mid ahaa sanadkii tegay qaar ka mid a deegaanka Gabile waxaanu ka fulinay wacyigelin ku saabsan mid ka mid a xayawaanka shabeelka loo yaqaan oo deegaanka dhaawacyo ku geystay. markaa shabeelka deegaanka Gabile dhaawaca ku geystay wuxuu ka mid ahaa xayawaankii ka soo barakacay deegaanka Maqale ee Itoobiya dagaalkii ka dhacay. markaa bulshadan waxaan ugu baaqaynaa oo leenahay xayawaanka Itoobiya ka barakacay waa in la soo dhaweeyo oo loo gurmadaa. sidoo kale mahada Faarax Cabdillaahi waxa uu ka hadlay caqabadihii kala duwanaa ay kala kulmeen xukuumadda Soomaaliland muddada ay shaqadaasi ku jireen. xukuumadda Soomaaliland howlgallada aanu ka fulinay deegaamada Soomaaliland ugaarsiga aanu kula dagaalamaynay iyo xaalufinta dhirta, mashaakil ballaaran ayaanu kala kulanay. waxa weeye xukuumaddu dayaaradihii ugaarsiga ka sameeyay deegaanka Gumburlibaax, bariga gobolka Togdheer iyo weliba xeebaha Soomaaliland. xukuumaddu waxay ku sheegtay diyaaradahaas inay ahayn kuwa ayaha. waxa weeye arrintaasina been bay ahaayeen, dayaarada ay xamay ahayn, qaar ugaarsata ayay ahaayeen. waxyaabaha kale carqalay dowladdu nagula kacday waxaa ka mid ahaa dilkii shabeelka ka dhacay buurta Wagar ee caalamka Ilaahay u dhan ogaa dowladdu waxay ku sheegtay tir waa been, marna waxay tihi xareemacad ayuu ahaa. markaa arrintaana dowladdu way ka hor timi inay ahayn dayaaradahaas diyaarada ugaarsata oo aan ahayn kuwii ayaxa. waxa weeyaan dadka deegaanka oo dhan baanu la kulannay, deegaamadii ay ugaarsiga diyaaradahaasi ka sameeyeen dadkii ku noolaa oo dhan baa soo bandhigay, ama maamulkii Gumburlibaax ha noqoto iyo deegaamada ku xeeran. kuwaas ayaa soo bandhigay in diyaaradaha ay qaar ugaarsataa oo granuuta inta dhemish la dhacaan guranaya. midda kale deegaanka abaar baa ka jirto, dayaaradaha iyo xudda waxay buufiyeen deegaanka doogu ka jira iyo xujoogo. waxa weeye deegaan abaar ka jirta ayax lagama guro. waxa weeye muddadii aanu howlgallada ilaalinta duurjoogta Soomaaliland ka wadnay, horta cid alaal cid naga taageertay ma jirto, ama dowlad ha noqoto ama hay-ad caalami ha noqoto, arrintaa dad qurba jooga ayaa naga taageeray, waanu uga mahad celinaynaa. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishanka Saab, Burco.